waxaana wanaagsan daawad yaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada warka ee ku daawan doontaana daawad yaal waxaa ugu waaweyn ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa ayaa sameeyey isu soo baxay kaga cabanayaan go'aan dhowaan ka soo baxay xafiiska itixaanaadka qaranka Soomaaliland. Odayaalihii wax garad ka soo jeeda gobolkaasi Tugdheer ayaa soo dhaweeyey raaligelin laga bixiyey rabshado ka dhacay magaalada Burco. Magaalada Beledweynena waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhallinyaraha Halabuur oo ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo dadweyne kale ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalka dhex maray Soomaaliland iyo Puntland ee ka dhacay deegaanada Tugaraaq. Wasaaradda Ganacsiga Soomaalilandna waxay magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayo arrimaha dalxiiska. Golaha badbaadinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxay baaq ka soo saareen dagaalka dhex mara ciidamada qaranka Soomaaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland, iyagoo ku baaqay in arrintaasi si nabad lagu dhameeyo. Waxaan idin haynaa warbixin la xidhiidha fatahaadda webiga Shabeelle. Wararka caalamkana daawad yaal waxaa ugu waaweyn shirkadda Google ayaa sheegtay inay samayn doonto magaalo ku shaqayn doonto tiknoolojiyadda internetka. Daawad yaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatana ku soo dhawaada wararkeena fidsan, balse intaynu ugu gelinayn ku nasanno qadar xayaysiisa.